السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولله أن جعل الله يوين سلامي كسو دواد فيه مشو عاوحا نوضا شروط إعلان بك شروط إعلان كأي أحد بلاونا هنا سداس أي أحد حد بأسو جيدين عشر كيني شنات واي إعلان ساركا برشاد إعلانك سداس أي أحبتك الأسو جيدين لحظة مركز سداس قسم قسمين آية مركز لوضع قيبوت قر إيهوس قيب نو حاربا إنا سيدان قر في في وقسم آية قيب نو هوس تنه وحاربا إنا وحيا جرير في جريو مركز شروط إعلان إعلان كعادية أو شروط لو مرين آية sharootadii dhibka badneeday ee lagu marsan jiray saxanka la saaro la jarjari jiray kadib cilaanka la kor saari jiray ma aha way ka fududdahay cilaan allaal cilaanka haysatid ayaa wac ku shubanaysaa kadibna sidaan ayaa u marsanaysaa waa sida sharootadii oo kale kana dhib yar kana sahlan kana qurux badan marka waan filayaa inaad ka heli doontaan marka sidaana kusoo bogay qaybtan hoose waxaan rabaa inaan naqshad kale ugu sameeyo علينا كجرينا يا ماشا مركب وحاربنا إدين شيء وكل جيت كان وجد محل لها أو صبورات إيه وأنا ربنا إدين كتو سيوسي إعلان كلام مريو صبورات كلي أو عدنا وينو تعالى مركب أيضا وحاربنا إدين إعلان كسيد وكل إدين كتو سيو مركب وحواي يعني وحي اسميين ميله أو فوتوينك أيا أني كسميستي مركب أدين كانوا كسمي سكرتين سيا أو برتان عبارة إعلانك markasta gacantaada hadaa cilaan marmarisid mis gacantii kaa mudoobaane ayn marka qashay kaa noqonay marka sida hadda aniga aan sameeyo kala golofsa gacanta gashtay crank inuu igu hal halaawo ma rabo oo crayn badan uu gacanta ii gaaro qisaasa golofista u gashtay geedkaane wuxuu kaa caawinaa inaa cilaanka marka gacantaada marasid uu qurux daro kusoo baxdo kale asina uu kaa caawinaa marka saasaa rabinaa idin sheego sidaana kusoo bogaa marka sidaasaa kusoo bogay meeshaan waa meesha la marinayo kor qaybtan waa qaybta hoose waa sidii loo marinayo lugta cagta ayaa la saartaa wareegeeda marka haddana waxaan tusinaa sidii loo marinayo gacanta gacanta yaa hadda bilaaway sidii qaabka sharootadii loo marinayo inaan u mariyaa rabaa isku ekaadaan ubaxa sharootada iyo cilaanka sharoota cilaanka aan marinaayo marka hal mar sidaas aan usoo calaameeyo waxaa dhexda ugu shushubaa cilaan marka sidaasaa kusoo dhameeyey marka waxaan rabaa inaan kor ugu sameeyo sidaas naqshadaas fiifiiga ah waa sidii sharootadii loo marinayo waxba kama duwan keliya way ka dhib yar tahay wayna fududdahay markii aad marsanayso waqti tas u badan kaama cunayso marka qaybtaas koro cilaanka haysatid ku buuxso qaybtan hoosena sidaan oo kale naqshadaas oo kale ayaan soo marinayaa sida taasoo kale qaybtaas hore cilaanka kusoo buubuuxi ama kareen wixii markaas aad isticmaalaysid waakaas waa naqshadii la marsanayay gacanta hadda gacantii labaadaa idin tusinayaa sidaasaa wareega hore aan kusoo dhameeyey marka koraa waxa ugu sameynaa sidaan oo kale naqshadaas oo kale fiifiiga ah haday u fududdahay sharootadii la dhejinayo ee lagu daalayo ma aha ka dhib yar aniga sharootadan saartaa sababtoo ay aaday u fududdahay sharootada kale waqti badana iga cuneysaa
qaybtan u dambeyso sida tan cilaanka ugu buuxi sida tan maxaa la dhahaa cilaanka ugu buuxi uma buuxinaa inay kala duwanaato ayaan rabaa marka sidaas ayaan marka taasna gacantii labaad waaye labada gacan aan kala marsanay marka sharootadan waxaa loogu talagalay lugta wareegeeda iyo labada gacmood ma loogu talagelin gacanta korkeeda in la marsado iyo lugta korkeeda marka haddaad rabtid inaad naqshado kala marsatid maxaa marsanaysaa waxaa u baahan tahay naqshadaha cilaanka caadiga loo mariyo waa ku dhammaystiranaya marka haddii aad adiga jeceshahay waaye haddii kale intaasaa ku deysan kartaa sababtoo ah sharootada caadigaba intaas ayaa lagu deystaa ee korna lama saarto gacanta korkeedana lama saarto lugta korkeedana lama marsado marka qofka jecel ayaan ka wadaa gacmaha korkooda inuu marsado naqshadaana ku dhammaystirto naqshadaha caadiga ee daawada loo saaro waaye saasaa aa u sameeyey dhexdaana meeshaa aan soo wareejiyey ayaan saas dhibco dhibco inaa ugu sameeyey rabaa sidi tan oo kale ayaan sidaan korkaan waxaan ku sameynayaa wax yaroo dhibco dhibco ah inta marka naqshad kalaa ku sameynayaa oo aa marsa kartid gacanta korkeeda marka waa kaas sidaasaan ku wadaa marka sidaasaa ku wadaa naqshadeena kale marka abbaayaasha iyo gabdhaha jecel inay cilaanka bartaan soo dhawaada janabkeyga fiyi mufshow soo booqda cilaan bilaaw ah cilaan dhammaystir cilaan aroos waan soo gudi doonaa ayaan rabaa inaa idinla wadaago marka cilaankeena caawa sidaasaa kusoo dhameeyey waa sharooto cilaan adinkana soo buroobeeya waan filayaa inaad ka heli doontaan haddaa nagu cusub tahay soo dhawow ayaan ku leeyahay haddaana la joogi jirtayna waa ku mahadsan tahay daawashada fiidiyooga cashirkan cashir lamid intaa ku kulmi doono asxaabtayda waxaan idin leeyahay mac salaama.